بركات صدح ده هواي حسبي هذا قرن كاي يده كلام وانا دو ده سلام يا سؤال اللي سويتي وحي هيد ما حي ده كوك اللي فينا تصرح ذان حتى انا نقول تي ده كهلا وحي كوك اللي فينا نصرحه طيع عاد فربضن وما انت انا وحنو تاجنا هي مشرح وحنا هي كلها تاجنا كولي ما ان شاء الله وهتي اي هيك كثير عن ماير نقدا يمك حكيت sababta keentay waxay tahay aabaha iyo hooyada ninka waxa soo gala jeebkiisa ay gashay laakiin hooyada waxa soo gala gurigeeda ka muuqataa qurxinta guriga ninku waruma hayo hooyada qurxisa Soomaaliland maanta caasimada waliba Hargeysa dayacaad fara badan oo wadooyinkii iyo qashinkii ayaa buuxa taasoo ninkii aan doortaaba laba guri iyo gaari nolol isuu ariga iga samaysanayo taasina ay tahay xoogaygii iyo muruqaygii iyo dhaqaalihii waliba beesha aan ka soo jeeda ugu darayso beentay miyay tahay markaasi berina albaabka uu kaa xidhanayo isagoon aqoon u lahayn isagoon cilmi badan u ahayn mid kasta oo dadkooda reerkooda dhibaateeya miyaa dowladda lagu darabay dadku yidhaahda haddaba ka haween ahaan mid baan idin sheegaya haweenku waxay lahaylilaa diinta islaamka ee aynu ogeyn dacwadii Khadiija bint Khuwayl maalkeedii ayaa halkaa lagu soo gaadhay iyadoo awalan gabadhii rasuulka rumaysay calayhi salaatu wasalaam ee islaam ayahay gabadhii horeysay shahiideyna sumayayahay waad guulaha dumarku ay leeyihin islaamka guulaha ugu badan dumarka gaadhsay rasuulka calayhi salaatu wasalaam Khadii Aisha waxay ahayd 28 jir bay gaadhay markuu rasuulku ka dhintay calayhi salaatu wasalaam 2200 xadiisna iyada lagu yimi hadaba inagu miyayna lahayn inagu codka ninka haday madaxweyne noqoto iyo haday baarlamaan noqoto haweenba codaya haweenba u tartama u kaambeen karay miibaan tagay anigu xusbo inaan ka soo shaqeeyay mooyaana wali dowlad laba soo shaqeynin meelo kale mar laakiin hadda ayaan jaran jaradeedii ku taaganay maadaama codkaygii aniga aag maalinta iyo mooyab casuul lay weydiinayo oo waxna laygu qabanayn inaan anigu dadkayga iyo dadkaba wax ugu qabto ka haween ahaana inagoon xusbi eegin meel kale eegin horta inagu aynu awoodayno isogaano isu qirno istaageerno qofkaan ogeyno aniga iga wanaagsay dadka wax u qabanaya uma eegayo xisbi isagaan anigu raali ka ahay laana kii haweenimaan ku raacay horta haweenku hays aamine awoodoodana ha muujiyaan dhinac ninna yaa la dooranin inagu awoodayna in muujino wabillahi tawfiq Ismaaciil waxaan ka socdaa gobolka Togdheer su'aasha lana weydiiyey waxa ahayd haweenow maxaa idinku kalifay inaad saraxdaan waa su'aal bayaxamay la tahay horta haweenka waxa ku kalifay inaad saraxaan horta marka hore haweenku waa muwaadin muwaadinkuna waa in la doorto waxna u doorto halka gaabkii way ka maqan yihiin sida ragga loo doorto in la noo doorto ayaa nagu kalifay talabaad waxa nagu kalifay baahiyaadkii haweenku wuu ka maqan yahay golaha baarlamaanka anigu baarlamaanka aan u sharaxanahay sharci dejinta waxa igu kalifay baahiyaadkii haweenku wuu ka maqan yahay golaha baarlamaanka xataa waxaa jirta xeerarka baarlamaanku had iyo jeer ay soo saaraan ay baaskareeyaan wax dumarka ah oo noogu jira ma jiro marka halkan waxaanu doonaynaa gaabka dumarku kaga jiro xeerasha inaanu dumarka xeerashoodii soo bandhigno oo xuquuqdoodii ku soo darro sharciga dib u furo ta kale waxaa jira dumarku dhibaatada dumarkay ku dhacdaa hadday dagaaltay hadday xanuuntay hadday baahi kala tahay waxaa jira dumar badan oo disability ah waxaa jira dumar badan oo xanuuno qaba la takooro sida HIV AIDS-ka marka waxa nagu kalifay baahiyaadkayaga dumarka baahiyada taagan waa xanuun xanuunada ka mid a la iskana daweeyo inaan stigma lagu abuurin ayaanu nagu kalifteen inaanu tagno goobaha uga soo doono howlahaasoo dhamma nagu kalifay.